بالله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ورك الراديو كل مية ما أنتوا يدينها ينا وحى كمدا وهوان لقد حوذين مشرحين تمعارض كاهي مدحت الدولة الصومالية أو قول دركو صورنا ماذي مامل قبلات دخار إيا فيلا صومالية أو سيكا لفقاذي إيا رجح مالا قخبو إن صومالية أي وقتيقا كالقوركا وقبحضو جوي دقنانا ayaa socdaalka ee jinsiyadda Soomaaliya oo joojisay qabashada codsiga baasaboorka Soomaaliga dawladda Hindiya oo ku biirtay dawladaha madaxda Soomaaliya ugu baaqaya inay heshiis ka gaaraan muranka doorashada ee dalka maamulka galmudug oo amar ku soo rogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta galmudug oo todobaadkan la filayo inuu ka dhaco banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo leeshiyad hubaysan oo maanta dil ka geystay deegaan ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Galgaduud Mareykanka oo boqorka dalka Saudiga weydiistay inuu si degdeg ah u baahiyo xogta dilkii wariyihii Saudiyaanka ahaa ee Jamal Khashoggi iyo dawladda Malaysia oo dalkeeda ka masaafurinaysa dadkii ugu badnaa oo u dhashay dalka Burma Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo tag Play Store marka la duhur wanaagsan dhigaysteel waa arbaco taariikhdu waxay ku beegan tahay 24ka bisha February sanadka 2022 intii aad maqashay waxa ay qodobadii warka ugu waaweynaa imikana ku soo dhawaada iyagii oo faahfaahsan waqtiyadii ugu dambeeyay waan waantii laga dhaxwaday musharaxiinta mucaaradka ah xilka madaxtinimada dalka u tartamaysa iyo madaxda dawladda ayaa lagu soo warramayaa inuu lagu guldareystay oo isfahmu ah uu ku soo afmeermay Yunus Duran Cali ayaa warkan faahfaahinaya warra ay heshay idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho ayaa sheegay in natiijalaan ay ku soo dhamaadeen waan laga dhaxwaday midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay maalinta Jimcaha ay soo socota banaanbax kaas oo karana madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dawladda federaalka kadib markii caqabado ay ku yimaadeen kulamadaas sida wararku sheegayaan ergay ka mid yihiin madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor senator Cabdi Qeybdiid iyo xubno kale ayaa dadaal u galay sidii ra'iisul wasaaraha xilka siyaaya Maxamed Xuseen Roble iyo midowga musharaxiinta waawaan ay uga dhex sameyn lahaayeen isla markaana labada dhinac u kulmi lahaayeen waawaanta xubnahan ay bilaabeen ayaa bilowga hore ahayd inay kulmaan midowga musharaxiinta mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha xilka haya balse dhanka golaha midowga musharaxiinta ayaa shuruud kaga dhigeen kulankaas in xukuumadda ra'iisul wasaaraha Roble ay raaligelin ka bixiso wixii dhacay 19kii bishan kadib markii dawladda ay awood u adeegsatay barnaamij mucaaradka ay ku qaban lahaayeen taalada daljirka daasoon balse la hor istaayay kadib markii dawladda ciidamo badan ay Muqdisho soo dhoobtay xukuumadda ayaa iyadana sidoo kale wadatay in xaaladda la qaboojiyo oo musharaxiinta tabaajiyan barnaamij ay ku dhawaaqeen jimcaha balse warran helnay ayaa sheegay in arintaas ay ka adkaatay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya oo diiday dalabka musharaxiinta ra'iisul wasaaraha ay hor dhigeen waxaana kulamadaas ay ku soo dhamaadeen in xukuumadda xilka si haysa ay shalay ku dhawaaqday in la joojiyo barnaamijka ay musharaxiinta ku dhawaaqeen inuu dhacayo maalinta jimcaha oo taariikhda 26ka bishan durba Muqdisho waxaa laga dareemayaa culays ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda dhinaca dawladda goobo horle ayaa ciidan la dhigay waxaana la baaraya gaadiidka iyo dadweynaha halka taalada daljirka daasoon oo qorshe u yahay in banaanbaxa uu ka dhaco ay joogaan ciidamada ka tirsan dawladda oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe gashay jawi cabsi ah kadib markii isku dhacay magaaladan ay ku dhexmareen ciidamada dawladda iyo kuwa ilaalada musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya kuwaas oo sababay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac dawladda Soomaaliya ayaa lagu eedeenayaa inay adeegsanayso awood ay ku caburinayso dadka ka raayiga duwan oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka kale maamul goboleedyada qaar iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqda inay ku sii kala fogaanayaan khilaafka ka taagan doorashada dalka iyadoo dadka Soomaaliyeed ee rajo aad u xun ay ka qabaan in waqtiga kala guurka ah ee Soomaaliya laga baxo iyadoo dalka ka jirto deganaan waxaa god ku sii dhacaya rajada laga qabo in Soomaaliya marxaladda kala guurka ah ay uga baxdo deganaan isfaham iyo wadahadal dhexmara dhinacyada Soomaalida ee u dhexeeya muranka doorashada Soomaaliya saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay waxaa sii kala fogaaday dawladda iyo maamul goboleedyada qaar waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa oo durbaanto mashada colaad ee magaalada mar kale marti geliso kadib markii dawladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin caburin iyo awood ciidan ah iyo xubnaha beesha caalamka oo baaqay madaxa Soomaalida u diri jireen u bedelay canaan iyo amar ay bixiyaan
ismaamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland ayaa soo saaray shuruudo hadii la fuliyo ay ka qaybgali karaan shirka madaxweyne Farmaajo iyo maamulada taabacsan uga socda magaalada Muqdisho xal lagu raadinayo doorashada Soomaaliya. Labada maamul ayaa sheegay in shirka ay uga qaybgali karaan oo kaliya in xukuumadda ay raali gelin ka bixiso weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19kii bishan in la helo cid damaanad qaada fulinta wixii lagu heshiyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo in shirka la ballaariyo isla markaana laga qaybgeliyo saamilayda siyaasadda, iyo in la beddelo taliyaasha ciidamada NISA iyo xoogga dalka. Ma muuqato rajo keeni karta in madaxweyne Farmaajo laga helo fulinta qodobadan, sidoo kale ma muuqato rajo ay qodobadan uga tanaasuli karaan maamul goboleedyada soo jeediya ee Puntland iyo Jubaland. Beesha caalamka ayaa sidoo kale soo saaray dhowr war saxaafadeed oo ay muhiimaddiisu ahay saddex qodob oo kale ah: in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, lana joojiyo caburinta iyo is-hortaaga lagu sameynayo dadweynaha si ay u cabbiraan dareenkooda, in hogaamiyaasha Soomaalida ee mucaaradka iyo muxaafadkaba ay muujiyaan deganaan isla markaana ay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara isku dhac oo dhiig ku daato dalkan u horseeda colaad iyo dib ugu laabasho halkii laga yimid. Iyo qodobka ugu adag ee saddexaad ayaa ah inay caddeeyaan goorta ay dhinacyada Soomaalida qabanayaan doorashada dalka, taasi oo Soomaaliya gelisay muran xoog leh iyo qalqal amni. Dad badan ayaa isweydiinaya sababtay u sii kala fogaanayaan hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland, Jubaland iyo Villa Soomaaliya. Professor Ahmed Maxamuud Jaamac oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda magaalada Muqdisho qaarkood, isla markaana darsa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayaa weydiiyey waxa ay dhinacyada Soomaalida isugu soo dhawaan la'yihiin oo ay u sii kala fogaanayaan. Ugu wacan labada maamul goboleed dabcan waxay arkayaan maamul goboleedyada Jubaland waxaan ku raadaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo waxay arkayaan saddex maamul goboleed ah oo miisaan na leh maxaa ku raadaa marka la fiiriyo tirada xildhibaanada ka imaanaysa in maxaan ku raadaa ay arkayaan marka ay isleeyihiin ugu yaraan wax dheelitiri kara oo maxaan ku raadaa oo madasha soo fadhiisan kara inay jiraan maadaama madasha ugu dambeysa ay noqon doonto madasha soo socoto waxay marka rabaan inay boos siiyaan murashaxiinta oo ayagana loo ogolaado inay qayb ka noqdaan oo maxaan ku raadaa saamilaydan ugu dambeyntii go-aanka gaari doonto oo September 17 maxaan ku raadaa heshiiskii maamul goboleed dowladda dhexgalay inaysan noqon markaana in murashaxiin kara noqdaan awood muuqata oo maxaan ku raadaa go-aanka ugu dambeeyana qayb ka qaato si ay maxaan kurada ka fadda dhinac maamul goboleedyada Jubaland iyo Puntland ay markaas ku xoogaysato dabcan awooday rabaan inay meeshaas ka muuqato ugu yaraan loo ogolaado xitaa in oo maxaan kurdaa ay ku yeeshaan gudiyada doorashada iyo xubno ku yeeshaan murashadeenka. Dabcan dowladda Soomaaliya ayaa xoogeeda isugu geysay joojinta barnaamijyada mucaaradka, halka in yar oo ka mid a waqtigeedan ay gelisay shirarka ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo muranka ka taagan sidii loo xallin lahaa. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa shalay sharci darro ku tilmaama in la dhigo bannaanbax dowladda lagu taageerayo ama lagu diidayo, taasi oo ka dhigan in xukuumadda ay jebisay qodob dastuuri ah oo muwaadinka Soomaaliyeed u ogolaanaya inuu dhigi karo bannaanbax nabad ah. Sida aad ka warqabtaan, dowladdu markii ay lahayd soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo. Meyntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan, sideedibay u taagan tahay. Weliba waxaa dheeraada in uu soo kordhay khatarta caafimaad soo korortay oo sida aad ka warqabtiin dhammaantii warbaahintu ka warqabto dhimashadii coronavirus uu soo korinayay ay aad iyo aad u soo badatay. Bannaanbax guud ahaan waa la joojiyey ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Bannaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, bannaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayada isxilqaanto maahay dowladdu uma dirin mana ogola, gaar ahaan magaalada caasimadu waa ka sii duwan tahay gobollada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan golaha midooda musharaxiinta ayaa dhankiisa sheegay inaysan ka laaban doonin go'aankooda ku saabsan qabashada bannaanbaxa Jimcaha toddobaadkan, kaasi oo ka dhici doona taalada daljirka Daason ee degmada Boondheere. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan dhigtay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho, waxaana socda abaabul aan ka yarankii toddobaadkii hore oo dowladdu ay ku damacsan tahay inay ku baajiso bannaanbaxyada ee mucaaradku ka wadaan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in bannaanbaxan uu yahay mid ka weynkii hore. Mudaharaadku waa sidii ay ugu dhawaaqeen ama u ilaaliyeen midowga musharaxiinta oo maalinta Jimcaha ah wax iska bedelay oo ka bedelan ma jiraan halkii mudaharaadka loogu ballamay ee daljirka Daason iyo magaalada in isku soo baxdo. Ballantii iyo saan dadka ugu ilaalinay amaan ugu sheegnay ugu taaganay waa dastuurka dalka qodobkiisa 20aad ayaa annaga noo saamaxaya. Marka ay ku dhawaaqeysay dowladda go-aankaas isku soo bax waxaa jiray ayaga lagu taageeraya magaalada Berlin ka dhacay. Marka waxa ay iyagu markii la taageeraya ay mudaharaadka u dhacay annaga markaan
معارك كوباقنا اللي يجي ما عنكرن لبو أنا قدرت كأنه يجرينا أسمينا كوفيد 19 كخفق السوق كسوق الجلاية وضد هذا السارين يا إياه إن لقبت الدور الشدة الصومالية إياه مدى أدوه سيسو وحانا كحوق بدن على مدها موجينية إنو الدركة كردعي كرود دقال سوك يؤدي كوداتا مرها دي أيه قايماشة صومالية سيكا الفقادين باشا عالم كان أوكرد ما دي أورد دي قيلة دان صومالية وحالا من سيهاي إني حالة دا سياد كانيسو لبا تنصن أو سوكا باشاة هاد ددك صومالية دوادنها إياه فرتكوها يان وحانا لقا عفسيقة با إنو الدركة دي بقول لابتو بربوري علا سوكاية ربا تلاكو فلان دولد اندية ايا كوبرتي دولدها مدحدة صومالي دا اوغو باقيا اني هشيس كغاران مورانكا دورشادا اي دالكا عبدوهاب ايا وركان سوچي دين ايا وحاسي كورنية مربا مركا كدن بيسا دلالكا كهادليا حالة دا صوماليا كواسو كوالوال قبائن صوماليا مركالة اي لغاها لغا شقر الاساسي اسنادا دلالكا سيدوين لغا هادليا حالة دا صوماليا وكو حرير كلاله جمعية دا قرماها كدا حيسا ايانا كاميدا كوا سيدوين اغن لغلاه ان صوماليا آني قلالاسا كدعين اسلا مركانا باغي كالدون اجيدين ايا مسؤولين تا صوماليا يوغو دهان سياسيين تا دالكا دنجرا هندية اجوغا جمعية دا قرماها كدا حيسا تيمرس موتي ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ugu baaqayo in aan la horseenin qalalaas siyaasadeed isla markaana la dejiyo marxaladda ka taagan Soomaaliya safiirka ayaa waxa uu sheegay in mar walba oo qalalaas dalka faraha la sii galo ama siyaasiyinta ay sii murjiyaan xaaladda taasi ay fursad u tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira dawladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda Tirimurti ayaa waxa uu sheegay in dhinacyada Soomaaliya uu soo jeedinayo in aqligu uu shaqeeyo isla markaana aan dalka dhibaato kale loo horseedin madaxda Soomaalida iyo siyaasiyinta waxaan uga baaqayna in mar walba ay ka feejiganaadaan isla markaana hal walba laga raadiyo miiska wada hadalka ayuu yiri danjiraha Hindiya u jooga jamciyada qurumaha ka dhaxeysa xiriirka New Delhi iyo Muqdisho inkastoo uu sanahay in mid aad u xoog badan haddana waxa marba marka ka dambeysa maalmihii aan soo dhaafnay si kordhayay dawladaha ka hadlay marxaladda Soomaaliya Hindiya waxa ay sheegtay in Soomaaliya hadda ay horumar ku talaabsatay isla markaana aanay awoodin in mar kale qalalaas dalka uu galo waxaase guud ahaan dhinacyada iyo kuwa ku lugta leh siyaasadda bay u sheegtay in miiska wada hadalka ay yimaadaan danjiraha xukuumadda New Delhi u jooga jamciyada qurumaha ka dhaxeysa ayaa waxa uu sheegay in rajo wanaagsan ay Soomaaliya ka qabaan inkastoo hadda dalka uu dib u soo kabasho ku jiro laakiin maalmihii la soo dhaafay ay jireen buu yiri waxyaabahan ay u adeegaynin danaha Soomaaliya dowladaha sida weyn uga hadlay xaaladda Soomaaliya ayaa waxa ka mid ah dalalka Turkiga, boqortooyada Saudi Arabia, qaramada midoobay, Mareykanka iyo qaar ka mid ah saaxiibada gobolka ee Soomaaliya. Hay'adda socdaalka ee jasiiradda Soomaaliya ayaa waxay maanta shaacisay inay joojisay qabashada codsiga ku saabsan bixinta baasaboorka Soomaaliga ah. War qoraal oo laga soo saaray xafiiska hay'adda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta waa laga bilaabo 27-ka bishan oo ku beega maalinta sabtida ah ee aad u joojisay ama ay hakisay qabashada codsiyada baasaboorka ilaa amar dambe sababta ugu weyn waxay ku sheegtay in ay ka fogaanayso caabuqa coronavirus oo si weyn ugu sii baahaya Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho qoraalka ka soo baxay aadda socdaalka ee jinsiyadda ayaa lagu yiri qatarta caabuqa COVID-19 oo ku sii kordhaya dalka awgeed hay'adda socdaalka ee jinsiyaddu waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku wargelinaysaa in laga bilaabo maalinta sabtida ah taariikhduna ay ku beegan tahay February 27 sanadka 2020 laakiin qabashada codsiyada baasaboorka ilaa wargelin dambe Maleeshiya tubaysan ayaa qof shacab ah waxa ay maanta dil ugu geysteen tuulo lagu magacaabo furinta fore oo hoos tagta deegaanka Dacdheer oo dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya si gaar ah Galmudug iyo gobolka Soomaalida Itoobiya ninka la dilay ayaa ahaa qof xoolo dhaqata ah waxana dilkiisa lala xiriirinayaa aan u yin qabiil oo horay halkaas uga dhacay ruuxan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Dacar deegaanka uu dilka ka dhacay ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay ka taagan tahay xisad colaadeed kadib dilka halkaasi ka dhacay maleeshiyaad hubaysan ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi isku hor fadhiyaan dhowr mar deegaankaas iyo tuulooyin kale oo ka agdhowba waxaa horay uga dhacay dagaal beeleedyo iyo dilal salka ku haya aanooyin qabiil maamulka Galmudug ayaa lagu soo warramaya in magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud uu ku soo rogay amarro waxana soo baxaya warar sheegaya
إن تضبات كان لفيلي إن مجال هذا سوى كدعه بنام بحل وجود البنايو إن ذلك الدور الشو هو فن أما عدا هذا أي كدعه فرحان محمد حسين أيه وربحين تهم كويجية maamul goboleedka galmudug ayaa soo saaray amarro adag oo dhanka amniga ah oo lagu soo rogay deegaanada maamulkaasi xilli bilahi dambe halkaas ay ka taagnaayeen culad beeleedyo iyo sidoo kale weerarada al-shabaab ay ka geysanayaan qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi axmed macalin fiqi oo ah wasiirka wasaaradda amniga maamulkaasi galmudug ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in deegaanada galmudug la soo geliyo waxyaabaha maanka dooriya iyo in guryaha laga kireeyo dadka aan ogolaanshaha ka haysan laamaha amniga axmed macalin fiqi ayaa sheegay sidoo kale in aan la arki karin cid hub ku dhaxwadata deegaanada maamulka galmudug si gaar ah magaalada dhuusmareeb ee caasimada maamulkaasi oo aan ahayn laamaha amniga wuxuuna ciidamada ka dalbaday in dadkaasi gacanta lagu soo dhigo laba kooxoodba amniga waxay ku haysaa qalqal bay ku haysaa waa kooxaha argagixisada oo al-shabaabka nimanka khawaarijta la yiraahdo kuwaasi waxay ku hayaan qalqal oo habeenna dhaweyta wixii dhacay waa ogtiin ayadoo madaxdu qaranka waxaa ka rabnaa marka dadkaas iyo kuwa la shaqeeyaba waxaa weeye qorshahani dadka koowaad u beegsanayo waa kooxaha al-shabaab ee argagixisada iyo dadka la shaqeeya ee xiriirka la leh waa qorshaha koowaad oo la beegsanayo qaybta labaad waxay tahay hubka sharci darrada ah ee magaalada lagu laafiyoonayo magaalada mar haddaan ira caasimad muuqaal iyo weji fiican iyo galmudug meeshii laga dheehanayay hadday tahay hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato iyo macawista iyo surweelka iyo maaragta hubka meelahan lagu haystoo dhan hubkaas isagana waa hay-adaha amnigu waxay amar ku qabaan inay qaqabtaan waxa laaliya wixii hub sharci darra ah wata oo aan ahayn hubka hay-adaha amniga ee sharciga ah ee lagu talagalay magaalada inuu ka shaqeeyo taasna kooxahaasi dhul bay ku diriraan waa ogtihiin dad bay ku dileen maalin kasta daafahaas magaalada dhulalka isku qabsadaan kuwaas waxay hay-aduhu amran yihiin wixii hadda ka dambeeya in la qabto maandooriyaha iyo khamriga iyo xashiishka akhlaaq darrada ummaddan iyo amni darrada iyo xabadaha la ridayo iyo dhaca iyo boobka sabab waxaa u ah khamriga halkan etoobiya ka soo gala oo lacaglaanta iska raqiiska ah oo maaragtay anshaxiina naga hadleeyey dhibaato badan oo xagga amnigaana geysta waxaa weeye dirirta qayb bay ka tahay waa maandooriyaha khamriga uu ka mid yahay amaradan la xiriira dhanka amniga ee laga soo saaray magaalada dhuusmareeb ayaa waxay ku soo aadayaan xilli bilihii la soo dhaafay ay dhowr jeer weeraro hubyaala ay magaalada ku qaadeen al-shabaab kuwaasi oo xubnihii fuliyay ciidamada dowladda ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen sidoo kale deegaanada hoostaga magaalada dhuusmareeb waxaa muddo sannadaha ka taagan colaad beeleedyo u dhexeeya maleeshiya hubaysan inkastoo haatan ciidamada dowladda ay ku kala jiraan dhinacyada dagaalamay halka warkaas ay idinka dhageysanaysaanna waa redio kulmiye muqdisho soomaaliya maraykanka ayaa boqorka dalka sacuudiga waxaa weydiistay inuu si deg dega u baahiyo xogta dilkii wariyihii sacuudiga ee jamaal kashoqji kaasi oo la dilay 3 sano ka hor madaxweynaha waddanka maraykanka jo biden ayaa weydiistay madaxa waa madaxda boqortooyada dalka sacuudiga inay soo saaraan xog ku saabsan sidii u dhacay dilka wariyihii dalkaasi u dhashay ee jamaal kashoqji kaasoo lagu dhex dilay qunsuliyadda sacuudiga ee istanbul sannadkii 2018 warbaahinta maraykanka ayaa baahisay inay hesho xog ku saabsan in madaxweyne biden oo boqorka sacuudiga salmaan bin cabdilcasiis uu u diray qoraal oo ku weydiisanayo inuu si deg deg ah u baahiyo faafinta rasmiga ama baaritaanki ay sameeyeen natiijadii ka soo baxday kaasi oo hay-adaha sacuudiga ay ku sameynayeen sidii loo dilay wariyihii aadka u dhaliili jiray boqortooyada waddankaasi faahfaahin intaasi ka badan lagama bixin hase ahaatee markii ugu horreysay ee wadahadlaan boqorka dalka sacuudiga iyo madaxweynaha cusub ee maraykanka waxay ka wada hadleen kiiska jamaal kashoqji oo ahaa wariye aad u dhaliila xukuumadda boqortooyada sacuudi carabiya madaxweynaha maraykanka ayaa 24 saac ee lasoo dhaafay waxa uu teleefoonka sidoo kale uu kula hadlay madax dhowr ah waxaana ka mid ah madaxda waddanka kanada iyo sidoo kale ciraaq ra-iisul wasaaraha waddanka ciraaq wuxuu kala hadlay weeraradii lagu qaaday saldhigyada ciidamada maraykanka ee jooga waddanka ciraaq ugu dambeyna xuseen la dowladda maleysiya ayaa dalkeeda ka masaafurinaysa in ka badan 1,000 ruux oo muslimiinta barma ah kadib markii maxkamad ay amartay in dalkooda dib loogu celiyo dad tiradoodu way gaarayso 1,086 ruux oo u dhashay dalkaasi barma ayaa hase ahaatee markii hore naftooda kala soo cararay xukuumadda aan dhahday markaasi waddankooda iyagoo soo gaaray waddanka maleysiya sheegay in waddankooda dib loogu celinayo
dadkan qaxootiga ayaa waxa ay waayeen sharciiga ay dalkaasi ku joogayaan waxana maxkamada dalkaasi ku taalay amartay in wadankooda dib loogu celiyo falkani waxa aad u cambaareeyay hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo ka digay in nolosha qaxootigana ay halis geli karto hadii dib loogu celiyo dalka Burma oo ay markii horeba naftooda kala soo carareen gudaha warkii kala socoteen radio kulmiye dhageystayaal maanta waa naga inta cidii oo dhaafay waxay dib u heli kartaa beejkeenna iyo sidoo kale websaytka idaacadda ee radio kulmiye.net nabadgelyo.